nalala safan ruushkana aan nalala safan inaguna waxaanu nahay dal soo koray Soomaaliland dal wali ixtiraaf gaagsana ma haysano marka saameyn weyn ugu yeelan kara de horta jeeluhu halkaan inoo dhaweeb in Djibouti buu fadhiyaa Afrika isaga gacanta ku haya jeeluna wadan aanu hanjabi karno iyo wadan aanu hadalkeen wax ka qaadan karin ma aha madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa isniintii darad fariin nabadeed u diray dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo uu ka dhex socday dagaal culus oo saameyntiisa laga dareemay inta badan caalamka isagoo ugu baaqay in dagaalka joojiyaan haddaba waxa fariintaas madaxweynaha ka direen celiye qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa dagaaladu markay dhacaan dhaqaalaha hoos u dhigaan oo ganacsiga hoos u dhaca marka madaxweynuhu inuu yiri nabadgelyada laga shaqeeyo haashiyaan aad baan soo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka dhaa caalamka oo dhan dagaalkaas saameyn ku yeelanaya Soomaaliland kaliya ma aha yuu kulli maxay ahayday waa arrin wacan laakiin maxay ahayday ilaahay uma dee joojin kara bilaad joojin kara ma aha ilaahay dhaha kala qaruuji wallahi way fiican tahay oo fariin nabadeed in adduunka loo diraa way fiican tahay oo laga wada hadlo waayo adduunka oo dhan wax ku yeelanaysa saameyn haddii Afrika tahay haddii naga tahay iyo adduunka ka tahay way ognahay oo Ruushka iyo Ukraine waa wadamada ugu badan haddii wax saar adduun noqoto oo cunto haddii noqoto haddii shisaal noqoto iyaga soo saara marka laftooda in fariintiisu day inay gaadhiso iyo inay gaadhi warmahayo laakiin waxaan arkaa fariin wanaagsan oo haddii in nabadda adduunka lafta laga shaqeeyo haa ubaashi shisaalkii adduunka hal rajinaya laftiisa in xiisadani waayo Ruushku wuxuu ka mid ahaa wax saarka shisaalka mala wadanka saddexaad adduunka ugu badan weeye marka haddii xag shisaal noqoto iyo haddii xag kale oo xasiloonida nabadda iyo isku socodka shisheexnadaha adduunka u kala gudbaya waxaan arkaynaa saameyn ku yeelanaysa dee horta jeeluhu halkaan inoo dhaweeb in Djibouti buu fadhiyaa Afrika isaga gacanta ku haya wadamo badan baa mulkiyadda in jeeraha oo Afrikaana baa mulkiyadda jeeraha ayaa maanta ka mid noqonaya lafteedu waxaan arkaa arrinka inaanu arrin aanu diblomaasiyada ahayn madaxweynuhuna uu galayuun in muxuu ahayday uu hadalkaas uu la jibooday baan arkaa jeeluhuna wadan aanu hanjabi karno iyo wadan aanu hadalkeen wax ka qaadan karin ma aha baaqa waan soo dhaweynaynaa Soomaaliland waa dal madax bannaan dalalka caalamka baaqa diray ka mid tahay madaxweynuhuna wuxuu sheegay inay dagaalka dejiyaan anaguna wax ku raacsanay hadalka madaxweynaha inaanan yuhre nalala safan ruushkana aan nalala safan ise dhexdhexaad iyo walaaltinimo iyo wadahadal in lagu dhameeyo hadalka madaxweynaha shalaalka uu keenay waa soo dhaweynaynaa horta kulley saameyn waa yeelanaya oo wadankaasa dunidaba markii dagaalka uu bilaabay ruushku 12 cisho ka hor ama 11 cisho sano dhaadabe saameyn weyn baa timid oo wax walba cirka uu kacay inaguna waxaanu nahay dal soo koray Soomaaliland dal wali ixtiraaf gaagsana ma haysano marka saameyn weyn ugu yeelan kara ku dhacay ah waliba inagu ma ahayn dunida dhan dalalkii caalamka dharkaysa Yurubta iyo Mareykanka ugu dhowdeeyna dhaqaalaha halka marayo marka saameyn weyn ku yeelan kartaa balse ee taana waxaanu arkaa oo ka qabaa madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xasiloonida iyo nabadda adduunweynaha oo dhan bay deen ugu jirtaa oo ay tahay in la wada ilaaliyo la iskuna waaniyo arrintaas waa waxa ahayd arrin wanaagsan hadal wanaagsan baa hadal mas'uul ayuuna ku hadlay waana ku mahadtiyay madaxweynaha baaqaas aad u hambalyeenaya inagoo madaxweynaha inagoo dowlad jamhuuriyadda Soomaaliland ah madaxweynaynina ah jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi oo aad baa ugu hambalyeenaya baaqa u jeediyay Ruushka iyo Ukraine aad baa ugu hambalyeenaya boqolkiiba boqol wallaahi waxaan u maleynayaa anigu saameyn loo yeelan maayo waxa dibadaha ka imanaya inagoo carabahan ku xidhanahay carabaha ayaan ku xidhanahay waxa weeyaan inaga ahaynu Afrika anigu Afrika ayaa halalo keena in baashis Djibouti ilaa iyo tagada Berbera ilaa Dubai ilaa iyo Sacuudiga ilaa iyo baashi Hindiya marka waxaan ku sheegay saameyn Yurubta lagu yeelan mayso horta way fudud tahay in baaq nabadeed la diro deris iyo waxa weeye wadamada kale adduunka ama inaga aan deriskeena lahaynba baaqa madaxweynaha soo dhaweynaya inkastoo inaga daayna baaqeen aanu meel dheer bigaadeyno wadamada adduunka ugu waaweyna ama ugu wada badna baaqoodii waxa weeye uu daadifeeyay Ruushka qaramadii midoobay waxa xal dhigaysan waayay Mareykankii iyo reer galbeedkii waxa xal dhigaysan waayay China iyo India iyo bariga iyo koonfurta waqooyiga Kuuriya iyo ayaan maanta hadalkooda soconayaa marka Ruushka iyo Ukraine inay nabad ay arrimahooda ku dhameystaan cid kastoo adduunkan joogtaa jacayl madaxweynahaana uu ku bogaadinayo inuu intaa gartay wax soo saarka Soomaaliland waxa weeye iyo siyaasadda fog ee Soomaaliland ba wax badan bay waxa weeye dagaalka Ukraine ku yeelanaya marka loo eego Ruushka damac Ruushka ah inuu Ukraine wadan hore uga tirsanaan jiray tahay inaanu midowga Yurub ku biirin Ruushka iyo Taiwan iyo waxa weeye China iyo Taiwan iyo ay saameynaysa
Soomaaliland iyo Soomaaliya saameynaysa mustaqbal ka fog aan xir bararka iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan Soomaaliland kaliya ma hayo saameynaysa oo waxa weeye ama gaaska dabiiciga ah shidaalka socodka dunida logisticska intaaba ha saameysay innaga mar liiba dagaalka Ruushka iyo Ukraine si dadban iyo si toosba uu ino saameynayo si figi si dhawna ino saameynayo dowta Ukraine iyo magaranaysa dowta baaqas ugu fiican ee wadanka dunida ee magaranaysa dagaaladan in magaranaysa Ruushka iyo Ukraine ka dhaxaya in magaranaysa la qaboojiyo way fiican tahay dowta baaqaska u fiican laakiin inaga dadan Soomaaliland nahay waxba inaga ma qusayaan bate isku qaaran ma hin isku wadan ma hin niga Soomaaliland ee iyo seen wadankeena u dhisan la si khilaaf la iskeel aan la is magaranaysa doorasho isoo kala horeeyeen loo soo kala horeysiin la taas uma dantiin tahay adduunkuna inta nagu dayanayaa inaan dad magaranaysa meel socdo nahay Umar Sadiq Television ka CBA Hargeysa